wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shacayb Maxamed Muuse ahna siyaasi daahir ah oo caan ku ah ka shaqeynta horumarinta dalka kana mid ah shakhsiyaadka ay damqayso farigelinta qaawan ee ku saleysan in xuduudaha Soomaaliland lagu soo xadgudbo iyo in qarankan dibindaabyo loola yimaad ayaa maanta mar uu garoonka Mo Farax ee magaalada Gabeel uu kaga qayb galay ciyaar saaxiibtinimo oo dhexmaraysay kooxaha Inter Dhoobo iyo Nafaq waxa uu khudbadii ku bogaadinayay ciyaarta xamaasadda lahayd uu uga faa'iidaystay inuu ka hadlo arrimaha dadka miisaanka culus leh ee ELF weyn u jooga nabadaynta siyaasi Shacayb Maxamed Muuse waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalada culadeed ee dhexmaraya beelaha walaalaha ee abtiga ehelka oo dudaagta isku ah isagoo tilmaamay in ay ixtiraam u muujiyaan odayaasha salaadiinta nabadaynta u jooga deegaanka ELF weyn ee miisaanka culus leh oo ay ogolaadaan baaqooda nabadeed geesta kale siyaasi Shacayb Maxamed Muuse ayaa jawaab adag siiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo ku tilmaamay mid aan u lix jeclooneyn qaranka Soomaaliland oo aanay damqaynin gardarooyinka cadaanka ah ee lagu hayo xuduudaha Soomaaliland wuxuuna yidhi ugu horeyn anigoo jaanisan ka faa'iideysanaya waxaan u soo jeedinayaa muxuu ahaa beelaha walaalaha ah ee ergadii ugu cuslayd Soomaaliland ay maanta la joogaan waa deegaanka ELF weyn oo dhowr jeer hore inagu soo noqnoqotay laakiin maanta meel fiican oo wanaagsan maraysa ergadii Soomaaliland ugu cuslayd dadkii u qiimaha badnaa hadday tahay culimaadiinkii oo waxa shirgudoomiyihii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawaar Sheekh Galbeedka gobolka Awdal culimadii kale dalka Sheekh Dirir iyo dadkii lamid ahaa madax dhaqameedkii ugu waaweynaa salaadiintii dalka culimaad cid maanta halka u maqan ma jirto waa la idin walaalayaal waxaan idin soo jeedin lahaa waad ogtihiin oo adduunyada isbeddelaha ka socda gaar ahaan madaqadan aynu ku noolahay geeska Afrika boqolkiiba 80 xaaladeedii hore way isbeddeshay arrinta muhiimka ee in hoosta laga xariiqo la doonayaa waxa weeyaan waad ogtihiin oo Ethiopia iyo Eritrea muddo dhowr iyo 20 sano ah dagaalo faraha laga gubtay baa dhex yaalay iyo colaado qadiimiya waxaad ogtihiin in arrintaasi iminka ay meesha ka baxday oo walaalnimo iyo isjacayl iyo tixgelin iyo wadamadii oo la isku furo lagu bedelay arrinta intaa socotay markaad eegto eed barbar dhigto arrinka yaree qoyska dhexdiisa ee dadkan walaalahee wadayaale ee jaarka ah ee isdhalay inan iyo abtigay inan iyo iswada dhalay waxay noqonaysaa haddii ay inagu sii maaragtay sidaa ay ku sii socoto in garaadkeennu hooseeyo noqonaysaa marka waxaan idin soo jeedinayaa ergada intaa laga idinla joogtaa inaad culayska ka yaraysaan ood idinku soo dhaweysaan ood arrimaha dhulka dhigtaan ood wixiina dhammaysataan oo arrintaasi guuli nagaga dhammaato waayo culay Soomaaliland halkii ay u dhimanaysay iyo cid kasta oo wax lagu tuhmayay ahlul xalli walcaqdi baa la yidhay idinla jooga marka u fududeeyaanad leeyahay maadaama siyaasaddii geeskuba isbeddeshay labadii nin raasi walaalihiina degdeg insha allah waa arrintaa wax uga qabta dhinaca kale gudoomiye cirra maanta wuxuu yidhi shirkii Brussels buu ka hadlay allahumma salli ala maxamed gudoomiyaha xisbiga uu cid dee waa gudoomiye xisbi qaran waa xisbi mucaarid ah isagaa hadlay oo caddeeyey inaanay xukuumaddu wuxuu ku matalayaa aanay jirin ee isagu xisbigiisa iyo iskii uu meesha uu ugala maaragtay uu la kulmay ayuu afkiisa ka sheegay sabab marka la yidhaahdo xukuumadda awgeed iyo sabab loogu soo waa hadal aan meesha oolin dhinaca kale waad ogtihiin oo dagaalka tukaraq inkastoo madaxweynuhu nabad ku baaqay cid kastoo nabadda ka shaqaynaysana ay tahay in lasoo dhaweeyo dee waxaynu tukaraq waa dalkeennii xadkeennii aynu ingiriiska xadka ingiriiska weli 60 kilomitir iyo saad baynu u jiraa waxaan hambalyo horta hambalyeynayaa cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde gudoomiye ku-xigeenka ee gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadani oo si cad u sheegay isagu sidii saxda ahayd in qarankeena lagu soo duulay marka arrinta la yaab kali waxa weeye gudoomiye cabdiraxmaan wuxuu yidhi wuxuu ka hadlay erga nabadeed oo uu yidhi xukuumaddu way ogeyd sida ay sheegtay buu yidhi xukuumaddu way ergeys xilqaantay bay ku sheegtay buu yidhi dhaliil buu markaa ka dhigayaa arrintaas haddii ergadaas uu isxilqaantay isagu dhaliil buu dhigayaa isagoo xukuumaddana ku eedeynaya isla halkaa haddana wuxuu leeyahay labada dhinac waxaan u soo jeedinayaa in ay nabad ku xalliyaan oo haddana nabadowta waan soo jeedinayaa buu leeyahay marka bal horta marka ugu horeysa arrinta meesha taalla waxa weeye ma qirsan tahay in dalkeena lagu soo duulay in layna soo weeraray ma qirsan tahay
حدات سومالان در نبات هاي مركا هوري هورتا هو اينا تقيرتا اني نحاد كيني كجرو ووحا لغو وضا هادلي يقوده اني هاي حكومة دانا مركا هادو شاكتو نبات سيدي لوات كين لها لكن هادات ترا هادو عما سيدا هادل كاكا موقتا وحا نسو جيدين ايا لبادا دينا هادو هورتا مركا داكاد هايد ما حاقا روش كاد هايد ما ميدوغ افريكا هايد ما بيش عالم كاد كامد هايد soo inaad adigu muwaadin baad tahay horta qirta ma aha in xuduudaadii iyo dadkaagiiba lagu soo duulay marka arintaa cadeeyso ayaad marka damaan oran lahayd xukuumadu nabad ahaadkayso marka anigu kulliiba mar walba hadii cidii calaamada su'aal ay muxuu aha qadiyada Soomaaliland laga hadlayo hadalkaagana wada calaamada su'aala waxaan ku soo urunayaa nabada madaxweynuhu ku baaqay ee madaxweynuhu sheegay iyo ma aragtay wada hadallo hadii la furayaba intaba wixii nabad in xadka nabad lagu gaaro ayaan soo dhaweynayna laakiin Cabdi Raxmaan oo ugu mar walba halka lagu wada hadlay ee difaaca laga jiray ee hadalku ka taagan yahay waa Soomaaliland gudaheedii marka inagu maynaan duulin xadkeenina maynaan gaarin waxaan sa jecelayna nabad ku gaadno oo aan dagaal waxba lagu dhameyn karin aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku soo urunayaa nabad baan ugu baaqaynaa anagu sida madaxweynuhu sheegney madaxweynaha ku taageersana laakiin daaciidan ku dalkiisii buu jooga xadkana nabad inuu ku gaaraan doonayna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa jaafar awl heri shabakada wararka ee gabila.net magaalada gabilahi